joojino markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Soomaaliland Soomaaliland waa mid mucaarad iyo muxaafad markay qadiyadda noqoto welibana annaga oo xulahan waxaa laga yaabaa xukuumadda inaanu kaga horreyno markay timaado qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland halkii baa inaga taagan tahay halkii bay inaga taagan tahay waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanada runta sheegay waxa laba xaquraha ay ka sheegayeen hadday xasiloonida tahay hadday dimuqraadiyadda dhexdeeda ka jirta tahay hadday maalgashiga dalkeeda ka jira tahay dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay ku biirsadaan dalalka kale adduunyaduna xildhibaanadana waanu guuraadinaynaa waanu baasharaynaa waanu berber taagannahay waxaan leenahay waxaan idinku dhiirigelinaynaa wanaagga aad samayseen waanu hambalyeynaynaa markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonimo guul Soomaaliland Soomaaliland aad guulaysato Soomaaliland aad guulaysato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu